السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب الربانتين وعليم السلام يا ملو البجوكتان قروا البيضي تاي وبرادو الكيني وشنا الكيني سوم شانال أفري لباتن انت اسكدب سلاني يا بريدين كدب رنتي وعوي عني بريهان بو حسوق لنا برامجات وحي سبضان ووحتر أوله دادك انتي جابيين مركاسي اي كفا ايديستين الحمد لله إلا ما هداس نسيي وحوي عاف ماتكاس iyey macnaha waqtigan aan dadka wax ugu soo gudbinayna Ilaahay aan siiyo Ilaahay aan ugu shukrana weeye maanta insha Allah waxaan idin la wadaagayaa hadii aan markaas fiidiyowga ka mid noqoto asxaabta daawanaysa TikTok waxaa jira yaani barnaamijyada dadku baahan yihiin oo TikTok ah oo ka qarsoon qaarkiina maanta ay ku dhaqaaqeen barnaamijkaas qaarkoodna ay markaas la jecelsanayaan oo isla yihiin ma ku dhaqaaqdaa mise waa iska dayda marka hadii aad ku dhaqaaqday waa ku dhaqaaqday waxa hadda kadib ayaad markaas ka tagtoonaa doonta hadii aadan ku dhaqaaqin oo markaas yaani uu kugu jiro yaani ma samaysan iyo madaysa hadii kugu jirto maanta ayaad kala garan doonaa kala arki doonta marka barnaamijkaas waxa weeye TikTok runtii waxa jiraan fiidiyowyo ayaa la soo dhigaa ama adiga profile-kaaga waxa soo dhigtaa fiidiyowyo ayaa soo dhigtaa fiidiyowyadaasi marka waxay sameyn karaan waxa ku kala kici karo qaar ku kala kici kara ayaa jira oo daawasho fiican iyo views fiican heli kara iyo markaas leeg badan heli kara laakiin qalad ah markaas sameeyay inuu video isku dhex jiro ayaa laga yaabaa marka waxaas leedahay videogi leeg badan ayuu heystaa views badan ayuu heystaa hadii aad tirtid yaani leegtaasi iyo viewskaasi way raacayaan oo videoga kama haraayaan hadii aad daleed gareyso marka taasna waxay ku keenaysaa in leegtaada iyo views-kaaga ay nusqaamaan oo nusqaan ku yimaado hadda tusaale kale yaani tusaale aan kala hadda marka imaado yaani marka TikTok-gaaga soo gasho profile-kaaga oo gudaha u soo gasho tusaale ahaan waxa imaadanta halkan oo ah meesha markaas aad ka fiirin lahayd views-kaaga intuu marayo leegaaga intuu kugu soo kordhay inta profile-kaaga soo booqatay yaani community-ga wax waliba waa halkii aad ka ogaan lahayd sida ugu jeedaan ba aniga hadda fiidiyowyadii ama isbuucyada la soo dhaafay last 7 maalin wuxuu marayaa 18.7 kun oo markaas video viewers ah oo daawasho ah profile-kayga waxa soo booqata 1628 qof leegta waxa ay saartaa waa 2800 iyo hordhada community-ga sidoo kale yaani wax waliba ama maalin walba ama isbuuci yaani waxa lagu xisaabanayaa isbuuci last week ama last 7 days yaani 7 maalin kadib ayaa lagu xisaabinayaa inta profile-kaaga soo gashay soo booqatay ku leegareysay yaani fiidiyowyada daawatay intaas waa lagu xisaabinayaa marka aniga hadda daanta taabano oo aan dhahno last yaani 28 maalin oo waa bil hadii aad dhahno waxay noqonaysaa views-keena waa 203.7 kun ayaa noqonaysaa hadii aan dhahno last 6 maalin hadii aan dhahnana way ka sii badanaysaa oo waxay noqonaysaa 205.8 oo markaas viewers ah marka hadii aan maanta aniga aan video saa'id loo daabaday oo kale aan turo oo leeg badan heysta leegtaada hoos ayuu dhacaysaa views-kaagana hoos ayuu u dhacaya marka si aan taas uga badbaadno oo video yaani fiidiyowyada waxa laga yaabaa inaa video markaasi aad ku dhex aragto adigoo kale ama uu kula fiicnaan waayo ama qof adiga aad kaga hadlaysa ama aad dadku macnaha yacni dad isku haysateen oo kale oo qofkii aad heshiiseen si videogaas meesha aad ugu saarto views-kaaga iyo leegtaadan idin kaaga go-in ayaa maanta kula wadaagaya marka muhiimadda waxay tahay oo keliya haddii uu videogaasi uu kugu jiro aanan wada tirin waxaa sameyn doontaa waxaa tuultagi doontaa fiidiyowga ayaad ku dhufan doontaa fiidiyowga markaa ku dhufata kadibna halkan hoose ayaad markaas 3 dhibcood ayaad taabsan doontaa markii aad taabsato kadibna waxaa u wada doontaa dhankan bidix ayaa u wada doontaa waxaad arki doontaa halkan ay ku qoran tahay profile settings halkaas ku qoran tahay halkaas markii aad tagto hadda anaga wuxuu inoo yahay fiidiyowgaani qof waliba ayaa daaban kara oo can white this video marka everyone ayuu noo yahay oo qof walba ayaa daaban karta marka waxaa ka dhigi doontaa oo keliya on me
aniga oo keliya ayaa daawan kara ayaad ka dhigataa oo waa taabanaysaa. Ka bacdina wuxuu ku leeyahay confirm dheh oo aqbal marka ina macnaha videogaagu uu noqdo profit, yacni mid qarsoon oo dadka qarsoon laakiin adiga kuu muuqanayo. Leegtaadii iyo fiyuuskaagina yacni kaama nusqaamayaan, oo markaasi kaama nusqaamaya, laakiin haddii aad qabato oo aad baalkii videogii daleed garayso, tusaale inta videoga aad tagto oo halkaasi macnaha daleedka ay ku qorantahay aad daleed ku qabato oo videoga kaa baxo, leegtii iyo fiyuuskiina kuma harayaan. Marka asxaabteeda qaalida, waxaan idinkala daadaarmayaa haddii video markaasi dad badani daawadeen, leeg badan aa ku heshay oo kugu jiro, aa iska tiri doonto ama aad macnaha is dhahda videogana yacni uu ka xun yahay ama qofa ku aflagadeysa ama qof isku haysatay inuu iscaynayda inaa kusoo dhigtaba ebel markaas soo dhigaysay. Yacni iska tiri haddaad leedahay tirin, waxaa gelisaa oo keliya yacni maxaa ladhahay only me oo keliya ka dhigo, yacni brefet ka dhigo oo macnaha xareyso leegtaadii iyo macnaha fiyuuskaagina markaasi kama dhaqaaqayaan oo markaasi kama tagayaan. Sidaasi ayaa markaasi ku badbaasan kartaa leegtaadii iyo fiyuuskaaga. Waxaan u maleynayaa asxaabteeda qaalida inaad ila fahanteen oo aad ila garateen. Yacni mar walbana waxaan jeclahay inaan idinka jaahil bixiyo wax waliba aan aniga awoodo. Dhammaantiinana waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Videogani haddii aad dhammaysatay haka iloobin markaasi inayno la garayso si aan u helno asxaabsidiin oo kale. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saara insha allah si markaasi aad ula socota barnaamij waliba oo aan soo gelinayno. Codsigiinana waa taxgeli doonaa oo qaybta hoose commentiga noogu soo qora waxaad u baahan tihiin in markaasi nila soo gudbiyo insha allah. Waa brotherkiina idinkaga tagayo kulankan mid lamid ah intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.